jabi qajalaada oo adeegso ereyo jacayl iyo geeraaro uu lamaanahaagu u baahan yahay inuu afkaaga ka maqlo. haddii uu lamaanahaagu qalbi wanaagsan yahay waxa uu mudan yahay inaad dareenkaaga u muujiso iyo jacaylka adigoo ereyo qurux badan isticmaalaya, qalbigiisana deganaan wanaagsan ka samaysanaya, noloshiisana farxad ka buuxinaya. haddii aad tihiin aroos cusub ama muddo dheer aad wada joogteen, xulo ereyada ku habboon iyo magaca gaarka ah ee aad u taqaano ku bilow. qofka qalbigayga degan ee noloshaydan farxad iyo iftiinka ka buuxiyey, jacaylkayga iyo rafiiqayga nolosha, waxaan kuu soo dirayaa ubax anigoo kuu soo qoray warqad qurux badan oo si wanaagsan u xardhan, aadna u udgoon. waxaan kuu rajaynayaa maalmo qurux badan oo jacaylku uu mar walba isku keen soo dhaweeyo. jacaylkii noloshaydow, waan ku jeclahay sida aad ii bartay habka aan kuu jeclaado. waxaad fallaar kalgacayl surtay qalbigayga oo jacayl xad dhaaf ah kuu qaaday. waxaad noqotay qofka qalbigayga hantiyey, lagamana yaabo in jacaylkaasi uu qalbigayga ku dhinto. maxaa yeelay waxaan kuu qabaa jacayl laba oo weligii jiri doona, si kasta oo ay duruufuhu u adkaato. indhahayga baalashiisiyow, cimrigayga oo dhan adigan kuu hibeeyey. balaayada igu daran waa fogaanshahaaga. fariintani waxay ku socotaa qofkii aan jeclaaday, jacayl aan la tilmaami karin, qofka qalbigayga guriga ka samaystay, jacaylkiisana ka dhigay mid laabtayda suran. waxaan kuu hayaa dareen jacayl oo aan horay cidina u qaadin, jacayl aan murugo lahayn. waan kula jeclahay wanaag uu qof aadana ah qof kasta la jecel yahay, qof noloshiisa ugu qaalisan. waxaan jeclahay in aan dhinacaaga ahaado mar walba ilaa inta uu dhulku taagan yahay ee ay nololi jirto. samadu waxay markhaati ka tahay shimbiraha jacaylku ay inoogu hareereysan yihiin inaanay suuragal ahayn inaad jeclaato qof kale. haddii uu wuxuu yahay mid soo jeedasho badan, adiga iga udu qurux badan, booska aad qalbiga ku leedahay aad buu qaali u yahay. magacu waa gabadhii kugu waanleed, cimrigayguna waa kaaga. waxaan xiiseeyaa waxaad danaynayso, hadalkayga gundhigiisu waan ku jecelahay.